boqolkiiba shan iyo labaatan kama badna inta qabatoge inta kale oo dhami waxa weeye waa dad somalilandarisa oo xildhibaana ugu yaha laga doortay nasir horta si fiicanna waad u dhigtay si fiicanna waad u hadashay wax badan oo baarlamaanka iminka gudihiisa xagga tiknolojiyada ee qalabka serviceka ay haystaan horta waxaa dhashay oo horumariyey xukuumadda oo ay sababaheedii ku yimaadeen iyo guushay timid sababta waxaan xusuustaa mid yar baan ku yar horeynayaa waqtigii la sameynayay nimankan aan carabka ku dhuftay dibadda ka yimi sidaa aada sheegtay waxaan doonaynay shacbigu waxay lahaayeen waa niman intellectuala oo aada u nastay oo dhibaatooyinkii iyo dagaalkii iyo burburkii raadkii dagaalku aanu saameynin beriga rag anigu aan ka mid ahay runtii ninkii agaasimaha halanka imaka ee maxamed maxaa lagu soo diray waxay waaxdii shuruucda guddidii shuruucda sameynaysa iyo adiga iyo nin kale imika iga soo horjeeday maxaan qursamayo runtii berigaa waxaan raggii soo jeediyay baa ahaa qoraalka badan intoo nagu soo samaynay war waxay inaga xayirtaan nin cid kale ka dambayso oo ay gacan shisheeya ay ku leedahay saameyn ku leedahay oo sida wadaadadii imika waaweydeen oo ku xidhan muqdisho kale amba gacan kale oo shisheeyay war may noo samaysaan nin aynu baranno cid aynu baranno sidii marxuumkii qofku inu laba sannadood joogo oo qofku intuu iska soo cararo inuu wuxuu yahay aanaynu garan ahayn somalilanta inuu aaminsan yahay oo dalka aaminsan yahay horta kow mabdiyan iyo fikriyan uu kula socdo oo dalka lehjalaynaya waay maa inoo samaysaan runtii waa loo guuxay berigaa waxaana igu maqaala ahayd raggaasi way u guuxeen arrintaa waxaa ahayd madaxweynuhu inuu runtii ka howlgalo yuhi miya waxba qodobka ah dabar ha kaga dhigin caalamku iyayna u arkin in koota laga xidhayo dadkii dibadda joogay loo diidan yahay inay dalkoodiina yimaadaan waxna u qabtaan okay haddaba way wanaagsan tahay runtii waxaa aadkaa haddaan ka gudubo waxaan doonaynay baarlamaanku horta runtii markii ay yimaadeen ay shaqadan soo galeen runtii isla markiiba anagu waxaan u arkaa fikriyan shacbiguna u arkaa waxaan u arkaa horta wada shaqaynta horta waa muhiim kow shuruucdu horta waa inuu baarlamaanku gartaa xuduudda sharci ee uu leeyahay awoodihiisa taas waa qodob waayo isla markiiba waxay nagu bilaabeen hal qof gabadh shaqo loo diiday ayaanu ka hadlaynaa maxkamad baan noqonaynaa aamina waris oo motion ay ka dhigeen waa qodob constitution crisis bay halkaa inagu bilaabeen laba waxay yidhaahdeen booliska oo ay sameeyeen ciddii cabanaysaayba annaga noo kaalay oo maxkamad bay isu rogeen waa laba waa taasina waa laba waayo waxaad arkaysaa oo haddii baarlamaanku horta waxaa la doonayay baarlamaanka iyo xukuumadda inay wada shaqeeyaan waaye waxa ay soo qaateen imika waad arkaysaa xeerkeenan commissionka markuu waqti waa shan sannado afar meelood baanay ka imanayaan xubnaha toddobada commissionka afartii xubnood afartii qaybood ay ka imanayaan saddex qaybood markay yimaadeen ee ay soo magacaabeen hal qaybo oo nin oo xisbiga kulmiya ayaa hadhay madaxweynuhu dee xaq wuxuu leeyahy markay wada yimaadaan lasoo dhammaystiro soo jeedintiisi muddo la sugayay xubintaa kulmiyana aanay imanin lixdii u gudbiyey baarlamaanku waxay keliya ay ku leeyihin ansixin ay hal u ansixiyaan amba ku diidaan waad arkaysa way soo celiyeen isla maalintii dambena mooshin bay soo dhigeen oo ay yidhahdeen waanu u kordhin taas miyaanay ahayn markaa inay dalkii crisis gelinayaan waxaan halkaa odhan lahaa horta marka horan la kala saaro xifafaalaha iyo